وحويان هلكن والفكين جيو وحنا قدوميه الفكين جي دول الديجان كالصومالي الاثيوبي المغرب وها كل عايشيل اب فرحون ومينا حدود حق اثيوبيا وكل عاي ضل صدح نين باكل انت هلكا جيل باكل انت صدحة يا الف صدحة والله وحي وحول الآن ميناد وحي كتش في وميناد اللي صد الصناع اللي هلال كور إثيوبيا يا صومالي مكي هلكم كده قلميين لأننا يعني ميناد عسوميش كتش في بيو صوت عارين باقينا مضو عسكين ميناد بنت ميناد كسو كده وانا دل حقا كسو قولين وقاشو وحنا قولين كان وحي جسرين لماكي عيسى وشكوي لهلين بك علي لماكا سويل انت يصدح لها لبا من ميسي بكل انتي ووقو قعي لبانا لاو عبالو قادو لاو عيبا كل انتي ولا الميسي المحاوين لمد الولود باكوها البن الشري سبهاليه ودي لمد الولود فعل لغاية ملكا هذا ما عزين كره انت اللي اشتي قرار اللي اشتي ما عزين كره لكن وهو قوب دقال بيها يدو اللو اللي مارسي waayay marka bal meesha ay ka dhacday arintani waa deegaan noocee ah haddii halkaas ino faafayso imisay dharkinkay u jirtaa dharkinkay waxa uu jirtaa 12 kilometer balina waxa ka xigtaa galbeed waxayna liiga ka saaran tahay 2 kilometer bay waxa ka saaran tahay dhinaca conference marka ay dhacdadu markay dhacayso koormay ahayd waxa 12kii bisha waxyaabaha sababay maxay ahaayeen in miiradan ay wiilashan la qaraxdo may walaal miiradu waa miirad dhulka ku jirtay roobkii waddanka ka daayay baa soo saaray oo dhulkii awal ka kormaray ka qaaday oo ciidda ahaa weelna bilaantii bay arkeen markay u yimaadeen oo saa u eegeen dhacdadkii bay dareensay siyaasay ku qaraxday ma garab waayahay marka ma ina ma saddexdaa wiilun bay ahaayeen mise cid baa la socotay marka miinadu ay qarxayso siday wax u dhaceen idinka yaa idinka waramay walaal wiilash saddex bay ahaayeen ninkii nuuba linkii markaaba waa ninkii miinada arkay u yeelay ilmada kale oo milaadul taagna lagaa culaysa uu shirin ka dhigay kuwiina u yimaadeen bay kacday markaa ninkii kuwii dhaawacaaba mid ahaan lala hadlay oo yidhi war ninkaasaan loo yeelay oo sidaasay loogu qaraxday hadal dambana kama soo bixin waaye dastuuraado kaley degeen xoolay la joogeen wiilas jira shalay baan tegey odaygii soo wareystay xaaladu say u dhacday soo wareystay dadkii joogayna waxay gelin ku sameeyey arrimaha nabadgelyada ama arrimaha miinada anoo kala hadlayo ma garab dadkan miinadu ay la qaraxday ma isku qoys baa ha waxa weeyaan walaal laba wiil oo ilmaadeera iyo adeerku waayahay marka deegaankaas iyo deegaanada hoos yimaada hore ma uga dhici jireen khasaare noocan ah ha ilaahay sanad 15 labaad way ku dhacayeen waa lulka lagu dagaalamay ama xoolaha la kacdo ama dad ha la kacdo way ka dhici jireen laakiin dadkan la qabsaday awal deegaanka deganaa wixii jira awal soo sheegaan oo meel ku arkaan ma garas laakiin dadka soo guuray oo waxanba aqoonin iyo mid miina la dhiga midna baa waxay arkaan dee magalanaysaa aan ka taxadirin ama gaadiisku meel aan wadaahayn iska marayaa ama dadkuba hadduu waxa arko isdurtaagaya sololayaa waxaan suuda awalay ku qanacaysaa ma garas waan kartay marka dhibaato intee le-eg bay idinku haysaa arrintan miinooyinka waa dhibaato caalamkuba dhibaatada uu og yahay miinadu dhibaatada ay leedahay uu lagu hayaa waxaa meeshuna waa xuduud waxay u baahan tahay marka hay-adaha caalamka iyo maamulada iyo wixii wax ka qaban karaa in loo dugmado si degdega dadka maaragtay dhibaatadu ku haysa baasho idinka ka maamul ahaan maxaad u samayseen qoyskii ay arrintan ku dhacday
والله وانا بوقلي وانا استعسيني والبسين سنوان بديين وهي معركة تمام العام لو قبل كرديو يعني هذا البسين سنوان بديين وانا سوي يا وهي لو قبل وحن قباغ يا إل من هذا سيدي لو بس على ودنك معمولة ما كود الله استلك عشرة سيدي لو بدأني لعذبك لا قصة لا يلوك كمور